Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman Somali Muhammad, mail ulba joktani si ulba di maglesan. Berihan live kuma kana war qadin. Mante, alka wahan ku duubaya warbixin ku aadan kiiski Cabdikariim qalbi dhagax oo maanta soo gabagaboobay. Guddigii loo saaran ay kasoo saareen warbixin. Muhiim ii maahan haddeer inaad ku jirto daawanaysid, waxaa muhiim ah inuu maashin kusoo gaaro. Guddigii heer xildhibaan ee loo saaray kiiskii Cabdikariim qalbi dhagax maanta warbixin bay soo saareen, ka kooban 10 page ka kooban. Waxa ugu muhiimsan ay 3 qodob yaa dhiibay qalbi dhagax, sharci maahayd in qalbi dhagax la dhiibo, madaxda dowladdana ma la wargeliyay markay qalbi dhagax la dhiibay. Muhiimadu waa intaa, wax kaloo weynaysoo siyaadiyeen ma jirin. Sidoo kale waxaa ku jirtay qodob nabad sugiddii saaraya qaladkii qalbi dhagax kor iyo hoos bilaaw ilaa dhammaad inay nabadsuguddu iska laheeday. Macnaheedu maahan inaan ninkii nabadsugudda hogaamin jiray aan isu qabeyn lahaynin, laakiin wax logic ah oo adigu waa dareemaysid ayaan kula wadaagayaa. Kow, Cabdikariim qalbi dhagax waxaa lasoo qabtay 7-20 bisha Agoosto, gaalka ayaa laga soo qabtay. Si kasta ha loo soo qabto, nabadsugudda soo qabato waa soo jiidantay 27-28 ilaa 29 saddexaas maalmood mid ka mid ah ayaa la dhiibay Itoobiya loo gacan geliyay. 8 maalmood kadib 6-dii bishii September golaha wasiiradu waxay yeesheen shir aan caadi ahayn oo shir gudoomiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Shirkaas golaha wasiirada waxaa laga soo saaray warbixin dulucdeedu aheeday in ninka la yidhaahdo Cabdikariim qalbi dhagax uu ahaay argagixiso, dalka dhibaato ku maleegayay, Al-Shabaab xariir la lahaay, ururkiisa oona leef argagixisan yihiin, dalkana dhibaatooyin ka geystay. Sidoo kale waxaa shirkaas laga soo saaray oo dowladdu ku sheegtay in Cabdikariim lagu dhiibay heshiis laba dowladood dhexmara Soomaaliya iyo Itoobiya, ayagoo soo xiganayo heshiis la saxiixay 2015-kii iyo 2017-kii bishii May. Sidaas darteed kiiskii Cabdikariim golaha wasiiradu go'aankaasi ka qaateen oo ra-iisul wasaaruhu shir gudoomiyey 18-dii bishii September waxaa la magacaabay guddi baarlamaaniya oo kiiska qalbi dhagax dabagalka ku sameeyo siday wax u dhaceen soo saaro. Muddo bilaha la siiyey nasiib darro 11-kii bishii October ayay guddigii yidhaheen waqti baan u baahanay, waqti aan loo ku daro. Muddo bilaha loogu daray, muddo bilah ayaa loogu daray. Muddadii bilaheed guddigii oo sii maqan xilkii waxaa laga qaadaa talihii nabadsugidda sabalooshin 19-kii bishii October iyo talihii ciidanka baliiska. Sidoo kale 2 maalmood kadib waxaa is casilay wasiirkii gaashaandhigga, waxaa is casilay taliyihii xoogga, wixii oo dhan daaqadii ka wada baxay. Sidaas darteed maanta oo bisha 18-ka bisha November guddigii baarlamaaniga 15 xubnood ka koobnaay waxay soo saareen warbixin. Warbixinta dulucdeeda ayaa waxay tahay in kiisa qalbi dhagax madaxda dowladda ugu sarreysa oo ah ra-iisul wasaare madaxweynaha lala socodsiin waa qodob, in kiiska qalbi dhagax uu nabadsugidda kasoo bilowdo kuna dhammaado oo nabadsugidda ay kiiskaas shuqul ku leedahay iyadoon cid kale la wadaagin ay dhiibtay waa 2, inuu sharci darro ahaay marka loo eego sharciga Soomaaliya oo 1960-gii la qoray
in muwaadin Soomaali la diido ya saddexdaas khodob ayaa ugu muhiimsan markaan ogaashidii qalbiga loo soo qabtay markaan ogaashidii loo diibay markaan ogaay golaha wasiirada shirkoodii guddigii la magacaabay xilka qaadistii nabsugudda lugu booliskii lagu sameeyay guddiga warbixinta maanta soo saareen markaa intaas isku akhriyay saddex waxay isoo baxday saddex isweydiimood ayaa isoo baxda aniga kow haddii aan dowladda madaxda ugu sarreyso aan laga wargelin oo aan loo sheegin oo arrintaas sida hadda guddiga maanta ay sheegeen ay tahay oo nabasugudu keliya hawshu wadatay sababtee dowladdii oo dhan golihii wasiirada ra-iisul wasaarihii xasan cali qeyr uu guddoominayo looga soo saaray war saxaafadeedkii soo baxay 6-dii bishii sebteembar oo soomaalidu wada og tahay oo warbaahinta ku wada jiro oo onalef argagixiso looga dhigay oo cabdikariin dembiile looga dhigay argagixiso ahoo dhibaato wada oo waddanka dhibaato ku hayo dhibaato ka geysta looga dhigay sidee loo soo saaray waay loo soo saaray haddaana madaxa dowladda la wargelin oo dowladdu isan ogeyn waa qodob qodobka labaad haddii 19-dii bisha nofembar ee oktoobar oo kiiska loogu darayay waqtiga loo kordhinayay nimankan kiiska waday already warbixinta ay maanta hayaan way ogaan inuu qur-aan bay sugaayeen haddii kiisu ku caddaaday markaas talihii nabadsugidda waay xilka looga qaado loola sugu waayey ilaa uu kiisu ku soo caddaado oo la yidhaahdo asiga ayaa kolbatuu ka ahay oo ninkaas dhiibay oo ciduu loo wadaaga male waay loola sugu waayey waa qodob kale qodobka saddexaad nimankan maanta xilka soo saaray uu soo saaray warbixinta soo saaray heer baarlamaaniya 15 xubnooda xaggay warbixinta ka keeneen yay ka soo xigteen yaa warbixinta soo siiyey yay la soo kulmeen taliyihii nabasugudi xilka waa laga qaaday wasiirkii gaashaandhiga waa sacsilay kii kale ilaa dukurad taliyihii boolis xilka waa laga qaaday taliyihii ciidan waxa wada xilka waa laga qaaday ammaankii oo dhan oo xilliga xilkaa meesha ka wada baxeene warbixinta intay ka keenay de technology wax laguma baaro dalkeena waa la soconaa technology wax laguma baaro oo wax cad oo evidence iyo oo raal leh oo tixraac leh lama soo helin intay ka keenay warbixinta midda kale warbixintaanay maanta soo saareen dowladdu ma la qabtaa haddii aysan la qabin jawaabu dowladdu maxay noqon doontaa maadaama warkoodii 6-dii sebteembar golaha wasiirada iyo hadalkaan ay iska hor imaanayaan go-aanka dowladda u yaala muxuu yahay intaa ayaa rabaa in la wadaago kolleyba dowladdu hadalkay 6-dii bishii sebteembar tiri oo cad oo golihii wasiirada prime ministerkii shir guddoominaya waan hayno waa yaalin oo waa cadcadda sidoo kale qoraalka maanta u ahaynaa jawaabta ka bixi doonaan ayaan ogaanaynaa dowladdu ka bixi doonto inkastoo warbixintan maanta soo saareen guddigu oo wasiir warfaafintu boostgrey inuu dib ugu saari doono sidii caadi ahayd ma garanayo laakiin hadda wuu soo boostgrey scrushidna waa ka soo qaatay waa ka haystaa hadhuu duu rabaa inuu ka saara umalayna ya sidaas darteed ma waxaa laysi yiri sabalooshe asigoo haaya xilka haddii la yidhaahdo nabadsugiddaa ka dambaysa dhibaata ama dhacayso ama waxyaaba kaloo waxaynaya ama wuxuu qarabayaa sabalooshe hadda waa xildhibaan xildhibaan qaran waaye wuxuu ogaayna wuu sheegi doona wuu isdifaacaya kolleyba anugu waan hubaa inuu isdifaacayo wixii asoosta taliyaha nabadsugidda uu samayn lahayna hadda rer uu samaynaya haddii qalad lagu soo eedeeyna wuu iska difaacaya haddii hadda si saxa ku soo caddaato raadkaas u soo galo si saxna duwaal ciqaabaya oo lama diidana laakiin raggii sheegay ee asugu qalbidhagax keliyahooba dhiibay oo nale foo dhan ururkii dhamma argagixiso ka dhigay maxaa lagu samayn doonaa maxaa lagu samayn doonaa qolooyinka hore anigu si afeeftay qolooyinka dhihi doona sanbalosha qabiil baa ku difaacaysaa
intaan anaa hadda aan la wadaago loojigaanta ahrisaan warbixintii dawladda isku dhulfisitaan tii hore keentaan tan maanta ahrisaan inta aan maanta ii soo baxdaaniga haddaysan kuu soo bixin adigaa qabyaali ah oo tuug ah oo nacas ah weliba intaas baa idin leeyahay wax loojiga oo cad oo taagan ayaanu idinla wadaa qabiil iyo qurun iyo heblow iyo kama khayr baa idin rajaynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu muuqaalkan haddaad ka heshid waa sheergarayn kartaa aniga sida ree hebel sida nimataqaan niman ka ogahay ha la sheergarayo ha lagu soo boomalay muuqaalkan loojigan ugu hadlay su-aalahaas haddaad ila qabtid waa sheergarayn kartaa khayr baa idin rajaynaya.